bahasha fitista la yiraa ee uu imikan inankan gabayaagaaba yaag fadhiyey abwaankan waxaan ku waa ninkan de proseska uu soo maray guurtidun baa u dhintay in soo galo waan jecelahay gaadhigaas oo dhalinyaro badan baa ku asturan marar cashuurta lagu qaaligareeyeyna waan kolley maan jeclayn laakiin kamaan hadlin waan si ka hadli doona waayo waa gaari waa gaariga keliya ee maanta gawaarida joogta la soo baxa batroolkiisa inta kale waa luxury iyo baskaa dadka qaadaya waa gaariga keliya ardaydii jaamacaduhu especially habluhu ay raacayaan afar qof shan qof ee gurigii ay ka tegayaan iyagoo nabad qaba kuna soo noqonayaan iyagoo nabad qaba waxaan u gudbayaa abwaan caawa shahaadadii waad qaadatay gabayadiisu waxay u og yihiin labada gabay ee imika u tiriyey mid horta kii saahid qamaan buu egi waan xusayaa isaga waxa weeye gabaygaa tusmaal baa la yidhaahdaa waa gabay garnaqsiya siyaasiyiinta oo dhammina ay ku halqabsato gabayaagu ku halqabsado wuxuu leeyay gabaygaasi mase inaynu nahay oo tolima meerta noo tahay masalaha ninkii aani dhigayn anigu midig ma saaraayo ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho wax badan buu soo tirinayaa laakiin dhextaalkiisu waa intaa hees maxamed booga qaaday oo aan batayna caawa waxaan doonayaa inaan hortiina ka sheego mar haddii abwaana meesha joogaan heestaa waxaa tiriyey berigaa yaraabaan idaacadda ka dhagaysan jiray laakiin weli waan xusuusanahay inkastoo haddaad meelaheennii ka baadhaan aan u malaynaya inaad soo helisaan waanba aan ka helay heestu hablaha ayaa maanisa waxaan isdul taagayaa ninkaasa hadalkii iga boobay guurtinimada horta gabayga hablaha de siduu ammaanay waa aragta reerka rogmanayaana raggiisu isaga hablahooda xumeeyey habeen dhaweyd kufsi baan maqlayay dil baan maqlayay la raaciyey waa gobonimo darro waxaa rag baa samaynaya iminka gabaygiisa waxaa ku jirtay habluhu inay shaadirka maalinta ay gashanayaan ay ka gashadaan cadceeda bahasha aniga mar hore laygu galayo mar labaad u noqon maaye waxaan leeyahay raggaa ku kalifaya oor haddaynu ka dayna hablaha bahasha aniga way iga garheleen anagu demaanaa soo gaadhin cusbur bay ahayd kuwayagi iyo wax yaroo kale laakiin idinkaa ku kalifaya infact sidaa uu sheegay habluhu waa waynu qabnaa waynala dhasheen wayna dhaleen heestaas waxay ka hadlaysaa inanta la guursanay berigaa way yaraayeen way naga yaraayeen laakiin de iyagoo dhashay baa annaga lodkii naga horreeyey ay dalban jireen laakiin maanta waynu kala badannay oo laysa siin jiray oo nin maalintaa gabadhii la siiyey guursaday baa de jira oo way badan yihiin waxa godobreebta loo siinayaa ee rights aan iyada ka imanna waxa weeye colaadii iyo dhiiggii halkaa ka dhacay ha ku baaba oo halkii wiilku ka dhintay wiil ha ka dhasho gabadha la dilo sida aynu ragga loo qiimeeyo looma qiimeeyo waxaa laga yaabaa dagaalada iyadoo lagu jiray in gabadh xabad ku dhacdo laakiin iyada de gabadh loogu arayo weli maydaan arag waxa weeye gabdhuhu waa quruxdeenna waa hugeenna hadba ragga xilligaa jooga sida yeelaan ayuunbay gabdhuhuna noqdaan bahashan uu odaygu sheegayeyna waynu ka daynaynaayo de raggaa ku kalifaya caawa iga ballan qaada iyaga tala weydiimayn inaynu ka dayno casaanka ammaanta ama sugaayahanku uu ku ammaanayo beriga anagu aanu wax doonayni masciideed baa la odhan jiray oo quruxdoodu madow wuu jiray casaano wuu jiray laakiin labada wax u dhexeeya laysku ammaani jiray oo la yidhaahdo maariin haa marka midna waa la soo celinayay midna waa la kicinayay labada hablood halkaasaa lagu sinaa quruxda iyadoo anagu mascideedka ahay laakiin idinku casaan baa u bedeshay casaanka idinka joojiya waxaan idinku noqonayaa heestii heesta wuxuu leeyahay ninkana iga boobay hadalkii oo hooyada soo qaaday iyo hablahee cosob hore dhulka ole oo ku celceliyey mayaguna caadada barwaaqada timo caar guduud iyo curdinkii isugu baxay
بناي عسادين عدك جرته وياه شنبيرو كعيران وآرار دير بيلد عدك جرته وياه مركز وين تيجليا ويدك بجليا بحلي هاي عتبة يا دويا دواعي عدادة بعروق جيت كل نطار نفط وياه على مدته بحي قروح هاي ودم بوين تكشيجي حدنا هو يدك بجليا بحلي هاي لقنت يا عباري هاي سلام ديو واحد عمن كمودة فدر وعسليين روح ضيضة أنا وإنت ساحي عاتم ما هقابن بقرن يا عرس ما هقابن عاتم ما هدير عروق لحية تبنتير وعد بحسوي مركا إن أنت مركا أمامي وأنا بيرا عنا البيت كالنا وحويا سعود كيد وكشي كينا إن أنت وروح ضيق نشيقي كتشرتي and ما ها عرر ما ها سعد كويه قابس عاني والبا إن دقينا شو سعدها أنت هوان لغي أنت يعني وهو ذا هيا هو هلسا واحد سمي عد سمي سمي وان واحد واحد هلا مرضا بينو سمي نيكلا إلى محمد نور قاسالي هو ضيا شي هراء مر عبد الغيس بن سكو قاعد يشري مر حسن جيل وارهيستيال حتى مساع الفرور وانتي أنا وارهيستي قاعد يحوق وقب يحشر تحل جاي جي شكر حرير با مركا وريكا هاي الظاهر اسماعيل حاج هذا بقى يشتري يدي الشيء كتره لندن سكو شو قال الله مركا أنا واحد شعال هاي إن إني إنه هبلها احترام كي كسر علينا أنت هبله إن اللي هبي والبوا الله كفصلي هو والد ولي بوالدي إن جميت بين إن أنا وحمد مني رجع دوم ركود إلى شدوم بحرق نقطة وجاد بحنو جد بياتين نكلا إن إيد وانش على صاحب كي ينصاق على سياسة دا لكن سياسة دو كرسي على تقول ما هي رج بدنو صاحب بدينا وقالين رج بدنو هو يوسي ترين وان وان كم يدهاي نجمو بعين وانين إنت وشيء جيو كوين وأنا إن بدن وأنا نقول ملايم خشنا يلا تبان مرة يا كركة ترى يا بنا ملايين يا حق الدادة ويو أنت كنت شري قلها وحنو إمي رج بقول شري لحد أنا ويري هاي أنا قول ده يدك اللي كير بان قال ما يصير مودين أينان أنا مو نيجي قال لك وين اللي ماذا يين بني كوي هاي نك هرت هلا وحول بوانا قانا و و و و وكو أم بدي أشيجي وحبال اللي جي استمر كده اللي يرد تاي أنا قلت ثمان سنوات بعنا قلها كامل ونيم بقول جو بقولنا تاريخ دي سهية على سو شو وعبد وراب كم دي هاي والشيخ إبراهيم كم دي هاي مال سومال لال تهاي أو أنا نبتك سو شقيننا مترتو مركا علمي قاعد برتها وحكو كابيا قف أقوم توقف كما بدك توقف ده الباب كم بي أقوم توقف وي كتوستو سينسا علمي قاعد برانيا لكن رجل نمدو يد مر نمدو با ووح إلى هاي بحية ولا لا يما دمر كهلا وي كابيسا أقوم تو ودن واحد نشوف نادهن أو أين إنه كتب تهريبنا عيتاي ودن واحد نشوف نا أن دقل إلا دارين دو حايم كهداد لغيسان أو روب دو وحلقي أبا رك بدن وي كهلين إنا يوحو ناكسن كهلا ودن آن لام مالين وأما أم برف لهين أما دحان لغا عرر لهين لكن وحلو با هاي هاي أقول تيني أي نبوري والبشن قاري كتيران أو أينا وحبكو فلين إنا إنو كم مارنو أو أينا نغرنو كوو intay waxa iibiyaan laakin distarigu wareega oo waxay cuntaan beerta dawladnimadan idin ku noqonaya ama xil dibaanimada idin kala hadlay dawladnimada horta waa idinka hadaa u haystaan dawladii aan antidemokraatiga ahaa ee anti wadaaga anaga ilaa xil dibaan ilaa DG ilaa muha wasiir ilaa madaxweyne shaqaalaan aadna dirateen idinka dawladii nimankan meesha na dirtay ee berineyna bedelaya ee aan u shaqeyna waa idinka haddaydan inta fahmin dimuqraadiyadda iyo wadaniyadda lagu sheegay maxbuuska iyo ninka diratay waa isku mid marka haddii anaga na weynaysaan oo anti dimuqraadigii naga dhigtaan oo anigu waxaan arkaa rag ilaa rag maxaad noo qabatay
warada ay dirtay inaynu wax wada qabano weeye anigu message-kaaga baahidaada rabitaankaaga shaqala ku shaqeynayaan marka way inaad canaanata waa inaan ku dhex jooga taa laakiin intan V8 ka fuulo ka baxsado adiguna aad sidaa dabraadnimada xusuusta yaa waxa weeye in dadka la dhex joogo madaxda halkan iga daawanaysana waxa leeyahay ummad aan bulshadeeda dhex joogin madax aan dhex joogin madax ma aha loo kala warama anigu nimanka kale wax ma dheeri dhalinyaradu markay yidhaahdaan xaflad noogu kaalay waanu imaadaa wixii aan la qaban karo intaan meesha joogana waan la qabanayaa hore wixii aanu la qabtayna way badnaayeen cidna uma xidhin idinkana in laydin kala qaybiyo oo meesha bilaa rajo laydin waryada gaaladii u soo shaqo tegaysa nin waliba wax yaroo intaa leeg buu soo qaatuu meelaha la marmaraya intaa in leeg oo uu wax ka helo wax intaa leeg oo uu ka helo ayuu milyaneerku noqonaya maanta garaamka yaree dheemankee duuxiyadu sitaan ayaa gaala u soo shaqo tagtay kuwa laga boobayaana waa idinka annaga lodkayga waxay naga dhaadhiciya waxbaba ma lihidin waa meel dhimatay niman aan saaxiib nahay oo ninkana ay saaxiib yihiin oo loo odhan oo ingiriis ah baan ku idhaahdaa shalay idinkaa na qaybiyey oo shan soomaaliyeed naga dhigay maantana idinku inaad isku kaayo celcelisaan egway soo duuleen soomaalidu waa shan british somaliland baa la yidhaha innagaa ugu horeyna france kale ay nagu xiga talyaanigii baa tan halkan joogta ee qiiqaysa ilaahay ha u sahlee kulaylka midna waa kenya midna waa soomaalida ethiopia markaa somaliland saddex heshiis bay la gashay saddexdaa midna inagu may naagelin ingiriisku faransiiska wuxuu la galay italian france angla french angla british somaliland baa la yidhaha hadda way isku wada taalay soomaalidu marka waa shan iyagaa kala googoostay 1884 waxay u kala gooyeen shanta british haddana angla ethiopia an angla british somaliland baa la yidhaha halkan waxaa lala galay waxa labadii gaal baa wada galay angla italia iyo angla british somaliland saddexdaba ingiriis baa saxeexay xuduud buu leeyahay 8 sannadood kadib xorriyadeena siiyey weli waxaa la isugu keen celinayo ta innagaaba raacnay oo ka soo noqonay cadaabtii ilaahay naga soo saaray sidii nabi yuusuf marka de ninka adduunkiiba ku waashay inagu miyaynu hagaajin karno wixii adduunyada lacag la hayay oo dhan ninka la geliyay hagaagila miyaynu hagaajin karna innagu waxa keliya aynu diidnay dhaqankeenu raacnay inaynu waxay leeyihiin qaadano maalinta waxaynu ogolaanay inaynu neefkeenna iyo qamandideenna aynu dulcad kala nimi iyo taynu kala nimi maxay ahayd meeshii boorama ka shisheysay ii sheegee iidow qaxooti awbarra ma awbarra waa gudahee taxad ka saaran ee may ta qaxootiga lagu soo celinayay markii yaa may may dulcad mid lamida weeyaano halkaasi waa jiri iyo I don't know magaceedii waan hayaa caawa way iga soo bixi lahaada iga raalahaada waan idiin faa'iidayn lahaa maya waan anaa mar dambe idin ku celin doonay waxaa inagoo haysanayn inu i wixii naqaata sweden bay ahayd meeshii noogu horreysay ee 30 noo keentay boorama anagoo fadhina waxaa diiday sheekh ibraahim iyo odayaashii guurtiga sweden markaa waxaa waday in xaaji maxamuud iyo nimo waaweyn oo dhalinyaro ah oo ladkii naga horreeyay in xaaji maxamuud iyo galbeediya baa xusuustaa in maxamed baaruud baa ku jiraysna lacagtan hooy oo 30,000 lix bilood baa la fadhiyayaae raashin siistaale qori inta la qaadanay naga qaata markaa gabadh safiirada wadata markaa anagu swedishka markaanu aragno waxaan ku nidhaahnaa wixii ugu xumaana idinkaa noogu soo horreeyey wixii noogu wanaagsanaa baanu laakiin u bedelin lacagtii intii shirka dadkii joogay ay ku kala kici lahaayeen waxa la yidhi haddaynu caawa nimankaa lacagta ka qaadno laba siiro baa lagu daraya waxa loo leeyay 3 milyan 600 3 milyan baa laga dhigaya lixdeena boqol ee
بور ما تشوغا عاو نفتا اسكيه كان بحيسا إلا ما هو تشوغان لعاكتي والد ديدي آخر كي قد إرقادي مباشي تشوغتيه مارك الداد كردقان كودا قرانيسو انتي دي اللبس يروه لقوه رولها والا قد رو سدح مليم بالكينا ما سدح بغولو كنو نفت اسكيه كايا بحلي ما يشبه لقوك لدرير لا وحان دور بدنا إلا إلا وانو انفردي إلا إلا عليا waxaan jecelay caawo inaan idinkay idii sheego horta ilaahay calanka ninka haysta nin uu nahay baqir ka la ilaaha illa allah ku qoran tahay maxamed rasuulullah maalin adag bay ahayd maalinta hadalku iga soo baxay marka waxa eraygayga keenay wuxuu yiri aabi farmaanta keenay labaduba marka kibirka in local flight la soo raaco oo la yiraahdo halkan aanu keenayna marka aad bay dadku warwarayaan anigu habeenka Soomaaliland ugu warwar badan tahay baan ugu farxad badanay 300 oo habeen oo aynu warwarayna soo joogay oo mid walba xumaantii marka la inagu waday wanaag ay subadishay marka aqli badayaynaan haynin laakiin Ilaahay baa ina ilaashada calankeena baa tawxiidku ku yaala laakiin inaynu tawxiidka development ku sabayno ayaynu u baahanahay marka baqdin badan baa jirta shirkina waa la tagay laba nin baa markaa qeyliyay waan u maleynayaa araarta meesha waa daawateen ee ku jirta laba nin markaa waa shirki wada hadalada habeenkaas hadalku iga soo dhacay oo Faisal iyo Baar Ruxmay nin deni la yiraahdo isna bud la jooga markaa midna wuxuu leeyahay Soomaaliya wada hadalkeeda waa inaan halkan anigu ka budlaan baa hadalku xoogiisu u badnaahay annaga isigno halkan oo caynkan oo qaar baan isku qoranay meesha joogay aan wada hadalka hal naga qayb gelin Faisalla de akaftan badnaadee erro oo markaa meel yar oo uu joogay ka riixday ayaa isna culaadiisu ayahay markaa ma doonayn caawo inaan cid wax yiraahdo hadalku halkaas uu gaga yimaa anigu calankaasaan ilaalinayay caruurtiina quruxda badan leh oon lahaa ilaahayna aan tala saarano Star Wars waa dana baarteen roobku markuu daayo waxa weeyaan bahalkan danabka la yiraahdo waa waxa Ilaahay sheeydaanka ku laayo iyo waxa dulmiga wado imika ayaamahan xoog weyn oo dul maraya nuuda ka baxaysan yaa haseexananiduna waxa weeyaan uun demidan walaalahay ba Australia joogo imika soo jimca kuma jiro kiiga weynaa wuxuu joogaa Australia mar dhow labadaan isu imanayna labadoodiiba Australia waa halka cadceedu ka soo baxdo inanaan walaalannahay aan aad u jecelahay oo kaligeed nala dhalatayna ee waxay joogtaa Canada ana bartamihii baan joogaa marka inta badan way isweydaarana anigoo mid isagu imka sabtiga ku jira ana jimcaan ku jira iyo khamiis bay ku jirta marka hadii aadan eegina saddexda habeen bayn kala horeyna dawa saddex qof oo walaalaban waa laga yaabaa dirigiin laga walaalada badan li anigaba ma yare inay idin meelaha la wada joogo oo qaarna khamiis ku jiraan qaarna sabtiina ogtiin wanaag eega laakiin xumaanta eegina inta wanaagsan odayaashan markaa waxaan ku lahaa intii aad garanaysay way dhaaftay waxay ahayd meeshan adduunkiiba labadii Soomaaliyeed ee Italian Somaliland iyo British Somaliland wada hadashiinay odaygii meelaha wax ka dhexdayday labada madaxweyne adduunki dhex joogayay hawaalan inaan kula marka intii araartii cidii aan u jeeday intaa goyseen ayaa soo qaadeen calculation ku soo wuxuu noqonaya halka yareen joogno wixii soo doontaa Ilaahay ha u naxariisto habagina aad baa u mahadsantihiin waan idin salaamayaa waqti badan baan idin ka qaatay labada casaan baan ku dardaarmayaa idina casaanka ka saara